Binga waa ciyaar caan ka ah dunida, waxaana lagu dheelaa miiska dushiisa iyadoo labada qof ee wada ciyaaraya ay kasoo kala jeestaan labada gees ee miiska lagu ciyaaro. Muddo badan lagu dheelin Soomaaliya, xilligan waxaa u tababaranaya ciyaarista biingaha dhalinyaro da'yar, kuwaasoo laga soo xulay iskuulada dowladda. Waa bilowga cusub ee koox sidan oo kale ah. Ciyaartan barisamaadkii waxaa dalka ku ciyaari jiray dhalinyaradii u bixi kacaanka. Cabdinaasir Cali Xasan waa tababaraha kooxdan ciyaarta biingaha. Wuxuu iga sheekeeyey sharciyada biingaha iyo sida lagu kala guuleysto marka la ciyaarayo. Waa laba qayb. Qayb waa 21 lagu dheelaa, qaybna 11 lagu dheelaa. Marka waa labada shuruuc lagu kala dheelaa. 11 haddii saddex geem la dheelaa, laba geem qofkii badiyaa aa guusha qaadanaya. Midda 21 waa hal geem le waasaga. Marka shuruucda kaleeto oo kaleeto, qofkii marna laba la dheelaa, marna halaal la dheelaa. Saas waa shuruucdiisa. Waxa uu doonayaa inuu noqdo laacib sare oo Soomaaliya ku matala tartamada caalamiga ah ee table tenniska. Qofka aan ka hadlaya waa Cabdiraxiim Maxamed Cali, waa kaftanka kooxdan dhalinyarada ah. Waxaa ka muuqda isbeddel ciyaartani ku sameysay noloshiisa iyo sida uu jecel yahay inuu sii wado. Farqi weyn u dhexeeya markaa bilaabay markii hadder, markaa bilaabay si fiican buu ka seen baalkan, ilaa ka hadder si fiican uu ka saaray. Waxyaabo badan oo iska beddelay markaa bartay. Insha Allah hadda tartamo badan aan ka soo qayb qaatay. Tartamada oo waddanka oo dibadiisa inaan ka qayb galno rajaynaa. Qofka igu dhiirigelin lahaa markaa iskoolka dhigi jiray aa laga bilaabay, waxaa arkay ciyaal oo ardayda kamid ah oo dheelayo. Kuwaas markaa ayagu dheelaa arko, anna waa raaci jiray. Kabacdi maalmahaas baalkaas rikeedkaas oo qabsanaya mar danba anoo bartay aa qofka igu dhiirigelin anaa iska dhigay. Abuukar Maxamed Maxamuud biingaha ayuu ciyaaraa. Wuxuu iga warbixiyay heerka ay soo mareen iyo macallimiintii ku soo garab qabatay inay noqdaan xiddiga dheela biingaha, isagoo sidoo kale xusay inay jiraan qaar ka mid a saaxiibadood oo Soomaaliya ku soo matalay tartamada dibadda. Barnaamijkan biingaha ee kubadda ee gacanta dalka Uganda loo qaaday, dadaal iyo juhdi ay bixisay, balse maysan u suurtagelin inay sidii loo baahnaay ugu soo dhalaasho oo waa nagala soo badiyey. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee kubadda biingaha ee ciyaaryahan ka mid ah loo qaaday dalka dibaddiisa. Taasi waxay dhiirigelin u noqotay dhammaan ciyaartooyda biingaha dheesho oo anaka aan ka mid nahay. Dad badan, ciyaartooy badan oo ka caajisa hadda kubadda dib ayay ugu soo laabteen. Ilaa hadda waxaa socda treeningyaasha aan iskugu diyaarinayno tartamada kala duwan ee nagu soo food leh. Dhammaan waxaan rajaynaynaa inuu tartan kaleeto ka dhaco halkan maanta aad joogno oo ah iskuulkan Sidaag, tartankaas oo dheeli doonaan ardayda ku mideysan kubadda table tenniska. Ciyaarta waxaa la leedahay ciyaarta biingaha, waxaana dheelay wadamo badan oo caalamka ka tirsan sida wadamada Jabaan, Jaynaha, Ruushka iyo Maraykanka. Soomaaliya waxaa laga dheeli jiray xilligii barisamaadka. Dad badan ayaa u baxay tartanka dartiis oo ku soo dheelay caalamka dibaddiis. Waxayna ka mid ahaayeen kacaankii, weliba gaar ahaan u bixi kacaanka. Weli waxaa dheelaya dhalinyaro badan oo doonaya inay ka mid noqdaan ciyaartooyda hibada u leh inay dheelaan biingaha. Biinguhuna mar kale wuxuu ku soo laabtay saaxada isboortiga ee Soomaaliya. Maxamed Ciise Koona, Shabeelle TV, Muqdisho.